waxay leeyihiin haddii dadkaasi wuxuuda ay qaateen annaga kuwena kaliyamaa nalala qaybsanaya iyo maya annaga dowladdii dhexe ee federaalka nahay macnihii khayraadkii dalka aan wada wadaagno dalkana waa federaal aan heshiino horta shirka ujeedadiisu waa sidaas dagaalkana marka in laga heshiiyo muxuu muhiim ugu yahay shidaalka haddii laga heshiiyo shidaalka meesha laga soo saarayo soo amni uma baahna amniga marka muxuu ku imaan karaa soo dagaal in la galo maaha dhulka in la xoreeyo soo maaha marka way isseerayiin adi shidaal laguma dhihin laakiin bahashu waxaana looga faa'iidaysanayaa shirkan mooshinada shidaalkaas iyo dagaalkaas isku xiran maamul gobole waxay diidanayeen saaxiib qabiilkaaga hubaynaysa adiga annagaa rabtaa inaana burburis how maxay tahay shabaabka noocaan loola dagaalamayo iyo meeshaan khayraada ku jira qof walbana macnii dagaalkan marka laga xoreeyo dhulka interesti dhaqaaluu helayaa shidaal baa la qodi lacag baa la qaadan waa la doogi marka saa awgeed macnihii aan ka heshiino horta dan baa isu keenta iyo dharbaaxadii etoobiya iyo qatar iyo turki waxaasoo dhan meesha way jiraan balaanbiiga marka haddaan u galo xasan sheekh maxamuud haddii sida dowladnimada uu u rabo hadda wuu fashilan yahay ninkii qaramada midoobay baxayna warbixinta uu geynaya waa kuu sheegay xasana wuu fashilan yahay buu geynaya golaha ammaanka soo maahan haddii marka xasan caymuu rabaa caymo inuu dhiiqada hadda ka baxuu rabaa caymadaasi haddii dowladnimadiisi inta xukuumaddan la rido aadan madooba ay heshiiyaan oo macnihii maamul gobol ay heshiiyaan ixtiraam iyo macnihii dowladnimo ay ku heshiiyaan adaad moment sidaasay ahaanaysaa saasuu ku shaqayn waa balaan a balaan b haddii ay u shaqayn weydo uu arko qorshayaashiisii dhan inay soo dudumayaan laga soo bilaabo xarar dheere ma taqaanaa xarar dheere gobolka mudug bay ku taallaa suuqa xarar dheere wuxuu kala baraa wacaysle abgaal deegaan ahaan iyo saruur habargidiruu kala badaa dhulka haddaad taqaanin laga soo bilaabo xarar dheere meesha suuqa uu kala baraayo abgaalka degan laga soo bilaabo ilaa iyo habar gaalo ama sartii xaliimo hayti soo ma taqaanid oo kaaraan ku taalla dhulkaasi oo abgaalku degan yahay almost dhowr boqol oo kilomitir ah yaa in wuxuu rabaa mudulood state uu ka dhiso hubkana hadda daraad habargidir hadday bililiqaysatay hadda hubka abgaal ayuu gacanta u geliyey si uu garab uga dhigto haddii qorshihiisi koowaad uu shaqayn waayo balaan b cadalle ciidamadan la geynayo saraakiishan abgaal shiraysa xasan uu isku celcelinayo meeshaasuu u socdaa waa haddii qorshaha uu toos uusan toosin nimanka xawaadle la leeyahay ama hiiraan iyo gugundhabana go-aankooda way gooyeen in kililka shanaad etoobiya ay ku darsamaan ama gobol gooniya inay noqdaan oo middle shabeelle ay ka baxaan bay doonayaan wayna ka go-an tahay saadkooda wuxooda heshiiskoodana way galeen waxaa ku soo haray waddo ayaa ka soo baxaysa garacad oo la dhisayaa oo macnihii lasoo marsiinayo adiga ilaa iyo qabri dahare waddo macnihii maraysa oo dekeddaasi loogu talagalay baa lagu heshiiyey oo macnihii la dhisaya kharashkana xasan sheekh maxamuud baa laga qaadayaa dowladda federaalka magaceedaa looga qaadaya waxa iyaguna si waa baad ah mana diidi karo uusan dullaysanyi way waddadaasi dhul habargidir waa laga wareejin ma soo marayaba wageerdhaca meeshuu ka bilowda guldegob ilan leelkasaa degan mareexaanna macnihii meeshuu ka soo bilowdaa waddo meesha soo maraysa ama macnihii haddii la rabo in ma arkaysa caabud waaq iyo dhulkan ama dhabad dheh ama balanballe adiga waddo meeshaas la marsiinayo oo macnihii biciishada ka soo degtaa garacad soddon kilomitir hobyo u jirtaa tan hobyana in la fariisiyo ma jeerteen sida ay rabaan daarood tanna ay shaqayso laamigan la hor dhiso hadhowdii marka macnihii in meeshaasi waddadaasi ay u marto habargidir ay ku qaddo meesha the same mareexaanka iyaguna shir degdegay hadda yeelanayaan.
waxay go'aan ku gaareen ciidamo gaara inay samaystaan ka madax bannaan galmudug. Sidoo kale waxay qorsheynayaan in gooni ay uga go'aan galmudug state-kaasi in maamul ahaan inkastoo hadda mareexaan iyo saleebaan heshiis ay gaareen haddana laakiin qorshahooda fog waxaa weeye annaga hawiya wax ku darsan mayno. Sidaas ayaa hadda ay ka shiraayaan mareexaan ee ma arkayse bahashana ilaa ay disabay taxan tahay waxay rabaan iyagu inay gooni u istaagaan haddii gooni ay u istaagi kari waayaan xitaa inay Puntland ku darsamaan waayo haddaba waxayna istuseen ay u sababeeyeen Puntland haddaba mareexaana naga degan waa kan wagardhaca degan ilaa iyo goldogob at least nabadaan ugu noolnay meesha laakiin hadda maalin kasta xabadaan ugu socota maamulkiina waa ku jirnaa haddii caasimadii xataa ma imaan karno oo waa lana laynaya marka sidaa awgeed annagu gooniin aan u istaagin haddii kalena Puntland aan ku biirayna haddaba haddii balanballe iyo caabudu waaq iyo dhulkan oo waddadan dheer garacad ka soo baxday ee qabri dahra tagaysa iyo macnaheedu dhulka dhagax buur macnaheedu haddii ay isku xiranto inay Puntland ku biiraana waxba kama aan daaroodka Puntland joogana way ogol yihiin inay ku soo biiraan inahaasi waxaad aragtay ciriiri ayaa kaga imaanaya Habargidir dhankan Hiiraan markii Hiiraan Habargidir ay leedahay waan idin soo gurmanay qorshahaasay wax ka dareemeen Hiiraan inay go'eyso dagaalkan markay ka farxalato qorsheedu uu saaray way abgal marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku abaabinayaa balaan B uu leeyahay marka balaan A uu shaqeyn waayo balaan B loo noqdo mareexaan xaggu u go'ay Hiiraan iyo Gugundhabe iyo Xawaadle xaggay u go'een iyo Suure iyo wixii degan gobolka Hiiraan hadday rabaan baydhabay ku xirmi karaan macnii daris wadaag laakiin Soomaali galbeed ay la macaamuli rabaan waayahay waxaa ku soo haray ee Abgal laga soo bilaabo Xarar Dheere dhul aan cidna la degin ilaa iyo Xaliima Heyti Kaaraan hal state bay ka dhigan rabaan oo la yiraahdo Muddulood state xitaa ujeejeenka Muddulood uu ka tirsan yahay Ciise Muddulood ayaa la oo degan meesha la yiraahdo Hiiraan dagaalkii hadda macnaheedu way soo baxeen waxay ku soo biireen tiimkan cadalla iyo hadda lagu ururinayo macnaheedu Muddulood oo dhan Muddulood Abgal uu ka ballaaray Muddulood oo dhan siyaasadoodu marka maxay tahay balanbiiga Xasan Sheekh Maxamuud balanbiigiisu waxa weeye raxweynay annaga idinka ya aan kala nabad galno dhulkiina uma soo socono marka iyo Baraawe iyo Afgooye iyo markaysa Basra meelba idinkama haysana ee annaga state-keena inta waaye dowladnimadii Soomaaliya hadday shaqeynaysa ha shaqeyso haddii kalena waa lagu kala tacnay state-keygan haystaa hubkan hadduu gacanta u geliyo Xasan balanbiigiisu waa sidaas allaare marka hadhowdiyaa dhib qabaaya waxaa dhib qabaaya mareexaan hadduu xagga u go'o ama Puntland ha ku darsamo ama ha ku darsamo macnii gooni ha u samaysto ciidamo gooni u samaysanaya eeggaas uu xidho nimankan ee Abgaalna ay macnii maamul ilaa iyo Xarar Dheere ilaa iyo Xaliime Heyti ay dhigtaan ay dhisaan Muddulood state ah Habargidir waxa la leeyahay Hiiraan aysan ku biiri karin meesha rabta aad marka annaga raxweyn uma socono dhulkeeda state-keena waa haysanaa dalka federaal hadduu qaadanay uu qaatay haddii one man one vote ay tahay nin walba gobolkiisu joogaa meeshaas marka ay ka soo baxdo Abgal raxweyn marka Aadan Madoobe iyo Jawaari Turkey ku shireen kulli way wada hadleen iyagana waxay go'aan ku gaareen haddii balaan B lagu kala boodo in siinka dheer ay xirtaan qartatatatab that's why Professor Jawaari iyo Aadan Madoobe ay u diideen in lafta gareen weerar lagu qaado in gobolka khalkhal la geliyo oo gadaal u fakareen siinka dheer wixii inta ka sokeeya xamarna waan joognaa laakiin siinka dheer wixii inta ka sokeeya qarab way noo xiran tahay hadhow marka Habargidir ma fadhinayso waxay dhahay anigu xamaran leeyahay anigu qabqabay bilaabay koow xabada waxa isku bilaabayo waa Habargidir Abgal marka raxweyn way soo oodanay albaabkeeda hadda aan kula hadlayo magaalada Baydhabo diyaarada lagu qaadaya dadka shir caalami ah jira ma sheegayo qoseeya balaan B sidii looga gaashaaman lahaa markaas marka aan kula yeeyo marka Habargidir waxay ku daba tukatay Axmed Madoobe iyo garabka ogaadeen ee Axmed Madoobe iyo ONLF iyo TPLF wada qaldan bay martay doonta hadday la rogmatay markaan kula yeeyay mareexaan
way ka ilaalisay axmed madoobe sidoo kale raxweyn waxay damcaday inay ku duusho systemkeeda ay burburiso abgaalka inay dhiiqayso xisaab ebera usoo baxday marka allaada marka isla gudaheeda habargidirta iyadana way kala safatay maxay u kala safatay waxay u kala safatay sacad wuxuu yidhi anay ogaadeenaan ahay waa ka hadda qabrigii awoogeena amuude ee amuudaan ayaan xusaynaa isagaan ka barakaysanayna ay leeyihiin wafdigooda puntland uu joogaa xaaf iyo ninkii kow la dhahayay calin way joogaan puntland ay joogeen waxay ka shaqaynayaan in ay ku biiraan puntland hadday yihiin sacad inay daarood yihiin maamulka galmudug ma ogolin bay leeyihiin liidka habargidirna sacad uu ahaa sacad dhankaasay u go-een cayrkaa kuu soo haray kuwadda mujadiid ah raba qoorqoor meesha inay ka tuurtaan saleebaan iyo oo ehlu sunna la yidhaahdo iyo waxaan dhihi lahaa kuwa ehlu sunna ah qoorqoor dantooda wata oo qoorqoor inay ka tuurtaan raba meesha saleebaannimo dhuusamareeb annagaa leh leh iyo kuwa damujadiid ah iyo kuwa abgaal iyo eelaay waan laynaynaa leh sideebaa wiilkeenna abgaal ay u dili karaan iyo eelaay saruuraa kuu soo haray saruur isagu macnihii isagaa yaabanba deegaanadii shabaaba haysta waa maalqabeen aan bangi lahayn firimbi baa loo dhiibay taraafikada soomaali isagaa qaabilsanaa mar haddii lagu kala tag marka xamar balaambiiga in that point habargidir sababta hadda keentay in ay leedahay degmada awdheegli hana la siiyo waa idin tuugaynaa guddoomiyaha degmada awdheegli hana la siiyo waxay u leeyihiin iyagoo albarakaad kaalmaysanaya lacag kaalmaysanaya waxay rabaan in marka loo dhiibo awdheegle oo shabeellada hoose ku taalla afgoy waa layskala soo tegayaa in tuulooyinka istraatiijiga ah waddadii aadaysay dugul waddadii aadaysay waddooyin macnihii oo mani istraatiiji waaye tuulooyinka hoos yimaada awdheegle meeshaasi asendooyin been ah waan gadanay ama waan boobnay ay dhahaana qaar joogjoogo oo gabdho digla iyo haween guursaday in meeshaasi salka ay dhigtaan annaga waan digilownay inay dhahaan annaga haweynaanahay hadda xataa macnihii kiraa la yidhi waa la diiday xitaa waxay raadinayeen malaayiin ay ku dhiibayaan wiil haween ah oo digil ah aabba digil ah gabar habargidir iyaga a dudublaa dhashay in guddoomiye looga dhigo la maalgeliyo sidii hadda ka hor murusadaha markuu soo degaayay uu yidhi aniga annaga digilanaa uu ku soo degay inay ku soo degaan ibadbaadi waay marka hadhow marka abgaal wuxuu soo dhejin doonaa balaambii marka la kala guuro marka mudulood state ilaa iyo macnihi xaliimo hayto uu ka dhigto ilaa xaradheere wuxuu soo dhejin doonaa nin walba gurigiisa aado raxaweysiinka dheeraa u xidhan xamar waxbay ka leedahay u dhahaa abgaal iyo mudulood oo dhan israaci waa cadaanka ku dar waxaa ku dartaa ma arkaysa abgaal wuxuu soo dhejin doonaa unaka iyo digil iyo mirfle walaalaannahay ilaa iyo nebi ciise ilaa iyo haaruun fircoon iyo fircoon iyo muusa markay is eryaayeen baxralmeyd ay wada galeen xataa darisaan ahayn.